agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada somalilan axmed abakar oo ku sugan magaalada burcaya maruu kormeeraya qaabkay u socdaan imtixaamada shahaadiga ayuu star t v weydiiyey waxay wasaaradda waxbarashada somalilan kala socoto wararka sheegaya in magaalada hargeysa loo wareejinayo dugsiga farsamada gacanta magaalada burco oo dowladdii jarmalku ay dhistay maanta waxaan ku sugannahay magaalada burco sida la wadaogsoon yahay aynu warbaahinta kala duwan kala soconnay waxaa la sheegay in dugsigii farsamada gacanta ee burco hargeysa loo wareejiyey ee xukuumadda somalilan halkaasi wareejisay bal wasaaradda waxbarashadu arrintaas maxay kala socotaa bismillaahi raxmaan raxiim horta sidiisaba dee warku labuu qaysamaa sida caadigaah warna waa war iska been abuura warna waa war xaqiiqda ku salaysan marka warbaahintu runti shaqo fiican bay qaranka u hayaan waxaan jecelnay markaa saasoo kale inay noo weydiiyaan wixii su-aale xaqiiqa si ay runta u ogaadaan laakiin hadday warbaahintu inta suuqa tagto dadka shicibka markaa aan xogta faraha badan haynin ama dad siyaasiyiin oo laga yaaba inay de waxyaalo kale uga faa'iisanayaan warkooda intay soo qaadaan baahiyaan iyadoo siyaasadeenna iyo dee xukuumaddeennu ay warbaahintu xor tahay laakiin waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan in cidda xogta haysa xaqiiqda haysa la weydiiyey marka mas-uuliyiin waxbarashaa gobolka noo jooga mas-uuliyiinta waxbarashada heer qaran baa jirta oo yarta markaa saxaafadda inta weydiisa u timi ee su-aasha xaqiiqda doonaysa inay ku ogaato annagoo ku faraxsanay maantan oo burco jooga in su-aashaa la weydiiyo horta waxaa idin sheegayaa iskuulka burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya shantii sane u dambeysana uu shaqaynayay intii dowladda somalilan ka horreysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo ahaayo dowladda jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore intan dambena xukuumadda somalilan inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay deerkiisii baa lasoo la dhisay dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar qalab fara badan baa la dhigay arday farkaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday iminkadan waxaa ku jira markaa 200 arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jibinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganaya marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican iskuulka maadaama iskuul ballaadhan yahay oo waqtigii hore dee xukuumaddii soomaaliya aynu ku jirnayna dhaqaalo fara badan runtii jarmalka ku bixiyey dagaaladii iyo burburkii waddanka ku dhacayna ay dhaawacyo fara badan soo gaadheen dibudhiskiisa iyo dayactirkiisu dhaqaalo fara badan bay nooga baahan yahay miisaaniyaddeenna iyo dee waanu garanahay intiina laakiin waxaa idii caddaynayaa xukuumadda somalilan iyo wasaaradda waxbarashadaba muhiimadda koowaad iyo wuxuu yahay markaa brioritiga koowaad buu iskuulkaas u yahay insha allahna waa la dayactiri doonaa waxbarashadu laakiin waa ka socotaa si wanaagsan bay ka socotaa oo la sii tayanaya insha allah dulaada su-aasha labaad aan doonaa caddeyno waxa weye ma jiro dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga burco oo hargeysa la wareejiyey haba yaraatee ma jiro markaa dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan wixii kale intaas soo raca waa probagando waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey waxaan jeclay inaa guddiga in been abuur laga sameeyna ma wanaagsana mana aaminsani guddidu inay dee hadalka noocaas uu ka soo bixi doono marar fara badan baanu guddiga halan ku kulannay xaqiiqda runtii mashruucan iyo dugsigan waa la socdaan mashruucan aadka loogu dawaqsay iyo markaa laga sheekeeyey g i serkuna runtii weli horta wadahadaladiisi baa socdaba ma cadda markaa activityda rasmiga ah uu somalilan ka qabanayo weli si toosa xukuumadda iyo g i ser iskulamay qaadan laakiin waxay burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu dartay mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane marnaba ma dhacaysa runtii burco wax laga wareejiyo mahad cali goodir star t v burco